afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo warfidiyeenada kula hadlaya aqalka madaxtooyada Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay waxa uu si faahfaahsan uga hadlay arinta ka dhaxaysa shirkadda GSK oo mulkiilaha ka yahay ganacsade Axmed Cismaan Geelle iyo waliba banka Faransiiska. Waxaanu ka hadlay afhayeenka madaxtooyadu xogta ay xukuumadda Soomaaliland kala socoto arinta. Waxaanu afhayeenku sheegay in deyn dhan 20 milyan oo maalgelin ah uu ganacsade Axmed Cismaan Geelle ka qaatay banka BC iyo Pride ee faraca u ah BBCE, isla markaasina lacagtaasi lagu maalgeliyay shirkadda Coca-Cola oo ku taalla magaalada Hargeysa ee gudaha waddanka Soomaaliland. Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland oo arrintaasi si faahfaahsan uga hadlayana, waxaa ka mid ahaa hadalladiisi. Maarash 2018 waxaa dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland yimi agaasimay ku-xigeenka banka weyn ee Faransiiska ee Pride oo ah banka iskale faraca baan ee BCI iyo agaasimaha guud ee faraca baanku ku leeyahay dalka Jabuuti, Master Nadir Soogi. Labada mas-uul ee ka socda baananka Faransiiska ahi waxay sheegeen in ay lacag dayna oo dhan 20 milyan oo doolar ku leeyihiin shirkadda GSK iyo mulkiilaha shirkaddaasi Axmed Cismaan Geelle. 15-kii bishii February 2018 waxaa dalka yimi safiirka waddanka Faransiiska u fadhiya dalka Kenya, Ambassador Anton Sifan, oo sita go'aamada maxkamadaha dalalka Faransiiska iyo Jabuuti ee la xidhiidha arrinta deynta banka Faransiiska ay u sheeganayo mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle. Waxa kale oo uu sheegay in dacwadkan dhan ah shirkadda GSK ay u gudbiyeen booliska caalamiga Interpol. Xukuumadda Soomaaliland waxay ku dooday inay fulin karto oo keliya garta in lagu qaado maxkamadaha Soomaaliland, maadaama ganacsade Axmed Cismaan Geelle hadda yahay muwaadin reer Soomaalilandna go'aamada maxkamadda dalalka Faransiiska iyo Jabuuti ka soo baxayna ay iyaga u gaar yihiin, balse safiirka Faransiisku waxa uu ku dooday in Axmed Cismaan Geelle yahay muwaadin reer Jabuuti ah, deynta banka Faransiiskana uu ku qaatay isaga oo muwaadin reer Jabuuti ah oo haysta dhalashada Jabuuti. Dood dheer kadib waxaa la isla qaatay in dacwadda deynta lagu qaado maxkamadaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, iyadoo haba yaraatee wax tixgelina aan la siinin go'aamada ka soo baxay maxkamadaha dalalka Faransiiska iyo Jabuuti. Midna waxaa lagula taliyey ganacsade Axmed Cismaan Geelle in lacagta deynta uu iska bixiyo mar hadduu qiraal yahay, balse ganacsaduhu arrintaa uu ka cagajiiday. Sidaa darteed bankii Faransiiska waxa uu qabsaday looyer reer Soomaaliland, kaasoo bilaabay inuu soo diyaarsado qoraallada iyo waraaqaha la xidhiidha dacwadda deynta banka Faransiiska ay u sheeganayo ganacsade Axmed Cismaan Geelle sida curfiga caalamiga ahi dhigayo. Waxaa dhammaan waraaqaha looyerku keenay ee ka soo baxay dowladda dalalka Faransiiska iyo Jabuuti uu soo mariyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Soomaaliland si loo hubiyo in waraaqahani si rasmi ah uga soo baxeen dowladaha iyo hay'adaha dowliga ay magacooda sitaan. Waana hab caalami ah oo loo xaqiijiyo qoraallada iyo waraaqaha isaga gudbaya dowladaha. Nasiib darro, mulkiilaha shirkadda GSK ee deynta loo sheeganayo Axmed Cismaan Geelle waxa uu qaaday tallaabooyinkan. Waxa uu si sharciga baal marsan uga soo qaatay qoraallada iyo waraaqaha arrinta dacwadda deynta loo sheeganayo khuseeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasaaradda cadaaladda. Tallaabadaasoo ah geef sharci, qoraallada iyo waraaqaha waxa uu gudbiyey kuna abaabulay si beelaysan madax dhaqameed warmooga oo aan arrintan waxba kala socon. Wuxuu ka been sheegay qoraallada iyo waraaqaha uu ka soo qaatay labada wasaaradood ee kor ku xusan ee ku saabsanaa dacwadda deynta loo sheeganayo ee ku socday maxkamadaha Soomaaliland. Waxaanu ugu sheegay odayaasha dhaqanka in waraaqahaasi yihiin waaran lagu qabanayo ganacsade Axmed Geelle. Arrintaasi waxay abuurtay caadifad beelaysan. Waxaanu mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle doortay inuu sharciga ka tallaabsado, beela abaabulo, dalkana nabadgelyadiisa isku dayo inuu khalkhal geliyo, Soomaalilandna indhaha caalamka ku soo jeediyo una ekaato meel lagula soo gabbado hantida iyo lacagaha laga soo dhaco baananka adduunka.
ganacsade axmed cismaan geele waa og yahay waana qirtay in hantida iyo deynta loo sheeganayo lagu leeyahay booliska adduunka ee interpolla ay raadinayaan xukuumadda jamhuuriyadda soomaaliland waxay dadweynaha u caddaynaysaa in dowladdu u dadaashay shirkadda GSK iyo ganacsade axmed cismaan geele si loo ilaaliyo xuquuqdiisa iyo hantidiisa sida muwaadiniinta kale ee reer Soomaalilandba loo ilaaliyo hantidooda iyo xuquuqdooda dowladda Soomaaliland iyo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay raadinayaan ictiraaf caalami ah waxaanay iska ilaalinayaan wax kasta oo u ekeysiinaya dalka jamhuuriyadda Soomaaliland meel aanay ka jirin shuruuc iyo kala dambayn lagulana soo dhuunto hantida iyo xoolaha ummadaha kale ee adduunka laga soo dhaco maxamed cumar daariq star tv hargeysa